three issues or we were talking about the then either can or advocacy and what's the main advocacy but say sidii loo badbaadin lahaa jiilka cusub ee gabdhaheena loogana badbaadin lahaa khataraha caafimaad ee laga dhaxlo gudniinka gabdhaha ayaa loo tababarayaa kooxdan hay'adda Ifraax Foundation oo inta badan ka difaacda gabdhaha khataraha gudniinka ayaa soo qaban qaabisay waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada qaar ka mid ah xubnihii ka faa'iideystay tababarkan ayaa ka hadlay khataraha gudniinka ay kala kulmaan gabdhaha waxayna qaybtood soo jeediyeen in baarlamaanka ay meelmariyaan xeerar xadidaya gudniinka gabdhaha marka gudniinka gabdhaha inaan ka shaqeyno waa ku soo daalnay mar walba marka baarlamaanka waxaan rabnaa in markaan sharci ka soo saaraan gabadhii markii la gudo oo yacni sharci laga soo saaro gabdhihii ama dadkii ka shaqeynayo professionalka ka soo shaqeynayo 30 sano loo sameeyo ma taqaanaa shaqo kale bedelkooda loo sameeyo laana dadka ka shaqeeyo oo yacni u tahay ma taqaanaa shaqo gabdhaha shaqo in loo sameeyo baarlamaanka inuu ka soo saaro sharci mowduucyo fara badan aan looga hadlay ay ka mid yihiin oo ka jiro waddankeena ay ka mid yihiin maxaa la dhahaa dhibaatooyinka daroogada ku hayo waxaa kaloo ugu muhiimsanaa gudniinka fircooniga gudniinka fircooniga markii laga hadlayo habeen soomaaliyeed wuxuu geystaa dhibaato aada u badan ay ka mid yihiin inay ku dhibaatooto marka ay dhalayso marka ay caado ku dhaceyso marka sida walaalkay iga horreeya sheegay waa in dowladdeena cusub imaatay sharciga qodobaa jiro la geeyay dastuurka looga hadlo in la meel mariyo gudniinka fircooniga sida aa ogtihiinba wuxuu dhibaato badan ku hayaa dadka soomaalida min degmo tuulo gobol meel kastoo ay joogaan boqolkiiba 90 waan dhihi karaa dadka soomaalida ilaa hadda weli way daba socdaan maaragtaa gudniinka fircooniga gudniinka fircooniga ah sida aan ognahay wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan wuxuuna ku dhacaa gabdhaha yaryarka ah oo la gudaayo oo xilliga maaragtaa gudniinka gaaray ay waalidiintu u gutaan dhibaatada uu leeyahayna aad bay u fara badan tahay ayagoona ka fakerin waalidiintii ayay maaragtay ilmaha yaryarka gudaan oo fircooni u gudaan oo labadoodii saas oo ilaahay u abuura ay jarjaraan madaxa hay-adda Ifraax Foundation ayaa ka warantay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay waxayna ka sheekaysay dhibaatooyinka ay maraan gabdhaha waxaa jirto sidaa wada ognahay sharciga jinsiga oo si xun loo siyaasadeeyey maxaa la yirahdaa baarlamaanka laga diiday anigana maadaama aan 10 sano ka badan aan u ololeynayay ciribtirka gudniinka anigoo qurbi joog ah dalka aan mataqaanaa qaxootiga ku ahaa aan sharci ugu soo saaray in mataqaanaa FGM-ka hooyo soomaaliyeed amba hooyo kale ee waddankaas qaxooti ku ah inay gabadheeda ee waddan gudihiisana ku gudin waddankana banaankiisana ee ku gudin waxaan aad aan mataqaanaa hormuud ugu ahaa dalkaas Ireland inuu sharci helo 2012-ka si gabar walba ay u badbaado ee waddankaas ku dhalatay amba ku kortay amba mataqaanaa qaxooti ku ah waxaan ahay gabar soomaaliyeed afkeeda soomaali ku hadlayso waxaan joogaa dalkayga in badan waa ololeynayay la dagaalanka waa sameynayay oo gudniinka wax badanna waa soo arkay oo gabdho badan dhiigbaxa u soo dhinteen laakiin maanta maadaama aan haysano dowlad mataqaana hadda dhalatay oo cusub oo maaragtay 4 sano hadda soo socoto joogeyso oo shaqeyneyso sidoo kale baarlamaanka maasha allah waxa u badan dhalinyaro waxaa ku jira maamooyin oo mataqaanaa afhayeenka labaad ee baarlamaanka waxaan maleynayaa oo koobaad inay tahay gabar mataqaanaa in loo baahan yahay in mataqaanaa haweenka in dhiirigelin lagu siiyo maadaama baarlamaankii ay iyada ku jirto tiimka xuquuqda aadanaha oo iyagaba dumar ah ay joogaan maraba FGM-ka sharcigiisa amba sharciga gudniinka gabdhaha inuu noqdo sharci la siyaasadeeyey sida sharciga jinsiga loo siyaasadeeyey qalbigayga way dhibaysaa in mataqaanaa sharcigaas haddii baarlamaanka la keeno la dhibaateeyo amba dib loo celiyo badbaadada gabadhaada gabadheeda gabadhiisa gabadheeda iyo guud ahaanba gabdhaheenna waxay ku jirtaa in laga joojiyo gudniinkan lagu jarjarayo si ayan aakhiro noo eebsan cumar guxurbaynta city muqdisho waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso
كليه وحضو باهانت هاي إن اتفلو سار تبوغينا فيسبوك أما هات سبسكرايب دهضو جانا الكينا يوتيوب أذيقو برت المامي تسانيا سيتي سومالي تي في أن راديو لجانقات ورباهين تينا أوهل ورار إيا برنامجيو أذيقا كاهد ليه.